reer awdal haday samri jireen haday wax isweydiin jireen oo oran jireen aynu xishoono oo in nabadgelyada ilaalino oo in midnimada Soomaaliland ilaalino maanta reer awdal way tashanayaan hadii laga tashado war anagu waanu tashanay taasana ku xidhan tahay war ma doorateen sasi kala yeeshaan haddii si kala yeeshaan anagana talabadeedu waa noo diyaarsan tahay 2010 doorashadii dhacay dalka ka dhacday udub iyo kulmi ay ku tirsamayeen daahir riyaalo wixii lagu riday ma aheyn xisbinimo laakiin dadku xisbinimo way haysteen reernimo ay ahayd anagu waxaanu aaminsanahay maanta inaannu kursiga ku helayno reernimo inagoo isku duuban Soomaaliland ama cid gaar ah yeelan ama la kala yeelan hadii la wada talaabo qaadi waayo waa la kala tashan doonaa beelihii bariga iyo galbeedka beel baa tagtay beeshii kale galbeedka hadhay beesha galbeedka kursiga hadii aan joqojoqeynta iyo faragelinta aan laga deynin waxa weeye beeshka loo way baxsayna waxaan isugu nimid u tahay rais dhalinyarada kala duwan qaybiyada kala duwan ee gobolka awdal muddo uu noo socday kulamo gaara inaan maanta ka soo saarno go'aan cad xaaladda ka taagan dalka oo ugu horeeyo shir gudoonka loo tartamayo golaha wakiilada Soomaaliland waxaan halkan ku cadaynaa oo bayaan cad ka soo saaraynaa inaan marnaba aanan aqbalin wixii dimuqraadiyad iyo cod lagu kala helayo in gargoorta la geliyo waxaan taageero buuxa u haynaa shir gudoonka golaha wakiilada inamada u tartamaya ee gobolka awdal betela waxaan fariin u gudbinaynaa cid kastoo khusayso cid kastoo ku tacaluqda cid kastoo fargeli ku haysa hawshaas inay ka taxadirto xaaladda taagan maanta iyadoo la arkayo haddii laga joogi waayo inay xaalad labaad ka imaan doonto Soomaaliland waxa loo dhaqaaqay in la yiraahdo xisbiyo iyo cod baa la isku muuqanaya maanta in laga dhigo xaalad kale aqbali mayno rag waxaa jira siyaasiyiina oo ku dhawaaqaya eriyaan loo qalmin waxaan maqlay nin lahaa dir dirku ma wuxuu dhashaa maanta awdal cod rabto xil dalka saabi qaybsi ayay xaalad isu taagneyd 13 xildhibaan ee gobolka awdal waxay ku mideysan yihiin inay u codeeyaan gudoomiyaha shir gudoonka oo siiyaan qof reer awdal ah waxaan leeyahay Soomaaliland ama cid gaar ah yeelan ama la kala yeelan haddii la wada talaabo qaadi waayo waa la kala tashan doonaa waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga iyadoo layga dambeeyo war Soomaaliland hoos loo eego waxaan la qabaa oon la aragtiyahay aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta gobolka ee ku saabsan in shir gudoonka golaha wakiilada loo daayo cidda ku tartamaysa shalay toole gudoomiyaha golaha wakiilada madaxweynaha qaranka gudoomiyaha golaha guurtida xeerlaaryaha qaranka taliyaha ciidanka waxa fadhiya beel kaliyat Soomaaliland ismaheegi inagoon ku noqonin waxa lagu heshiiyay qodobadii 1919kii 15kii May lagu heshiiyay magaalada Burco ee 17 qodobaha waxa ka mid ah in si siman oo cadaalad loo qaybsado mansabyada dalka ee awdal iyagoo ixtiraamaya qadiyadaha dalka waxa ay waxa weeyaan 2010kii looga helay doorasho cod hal qof iyo hal cod maanta waxaan aaminsanahay golaha wakiilada reer awdal inay tartami karaan soo bixi karaan matali karaan hadii la doortana ay xaq u leeyihiin ayna yihiin meelihii reer awdal ka caban jireen waxa anigoo ka wakiila dhalinyarta iga dambeysa waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa masiirka reer awdal waxa uu markii horeba ahaa saami qaybsigii reer awdal ka cabanayeen ee markii horeba xildhibaanada 13ka ay ku yaraayeen maanta in loogu daro la yiraahdo shir gudoonka uma tartami kartaan waxay meel fog gaarsiinaysaa qadiyadda Soomaaliland reer awdal hadday samri jireen hadday wax isweydiin jireen oo oran jireen aynu xishoono oo in nabadgelyada ilaalino oo in midnimada Soomaaliland ilaalino maanta reer awdal way tashanayaan hadii laga tashado hadii shir gudoonka ay u tartami waayaan oo ay noqon waayaan shir gudoonka tartankiisa laga hor joogsado oo la yiraahdo hadalada xanaftan maqlaynay reeraha qaar ay waliba ka soo baxay leeyihiin uma tartami kartaan iyo dirbayn isku nab ma dirba waxa noqonaa marka wax la shir gudoonka golaha wakiilada ay reer awdal u tartamayaan ma noqonaa dir dirku goormuu bilowday waraadir Soomaaliland baynu ahayn reereenu nahay reer walbana wixiisa halkaas uu ka goosanaya anagu waxaan aaminsanahay anagoo 13ka xildhibaan ee gobolkan baaq halkan uga dirana cid walba oo gobolkan ka tartamaysa inay taageeraan
شرقدون كاس عيد مانت إنه حق له أسمع لانشتها مجبت هدي شلي طالع وحن دقيسين السياسيين كهلا يولي مدحونك حيين بلدين وراء ذر مدحونه مدحونه ضلكا قدومي محكمة صري قدومي طليع عيدا كقرنك قريقان كي جود أي تشرب هوصور وزير كمالية ده أي تشرب هوصور بيش الحاء هسا أدر مدحون كحجين كود جد بورسي يا جبل كعوض تشرب هوسوكي وحنا من سنة هاي هدي ما شاء الله ودلي واروان ترتمينا عيد نهر شوكسن كرتان مشفت وحنا كسو جب جبينيا وان هالك باق وقدريا حل دبانا ده جبل كعوض كصبح يا صدق حيتون كا وحنا كرة الدارم يا شلي تولين وجين قدومي كحجين كحل دبانا دي كهرني كورديمي كعدين وجين ما أنت نرجي يقيب كم يدوان أركنا يجوا صحافة كهالي أولي مجينو وروح أنا مسنا يا دو هذا الله أنجابتاي أود ما أنجابتاي أنا جوان جينا قدومي هاي ملك سلسان جينا قدومي هاي يوم مدحوينا يوم مدحوين كعين كمان سكوت درسنا وحن كسر قبل جميني يا ورضا سياسية دل كان عد كربا كو كان بين جرينا يا خير أو ضل قدومي قدومي هم مجيان واحد وقعتان صندوق يو يمن دونا خير أو ضل وظهر يمن دونتان waad iman doontaan maalinta cusub ee aad u diisanaysan maanta waxa dhigataan baan la idinku xisaabtamaya aad iyo aad baad mahadsan leenahay kursigaasi wuxuu kamid yahay waxyaabihii aan tirsanaynay oo waliba aan qaybna ka ahay inta ay in ka badan baasi maqan waxa filaynaa anagu de waxa la yiri nin tagay inta daba socoto ninka jooga hayntiisa ka wanaagsan waxa filaynay in kursiga maanta lagu taageero dadka reer awdal xildhibaanada reer awdal ee hanka yeesha u tartamaya habsa ahaatee haday noqotay ree awdal kursiga ma fariisan karaan oo ma geeydaan haday noqotay waxa noqonaysa inuu dib ugu noqono wax wada lahaashiisa inuu wada lahayn waa isna noqon mayso inuu wax wada leenahay waxaan xasuusanaa 2010 doorashadii dhacday dalka ka dhacday udub iyo kulmi ay ku tirsameen daahir riyaalo wixii lagu riday ma ahayn xisbinimo laakiin dadku xisbinimo way haysteen reernimo ay hayd anagu waxaan aaminsanahay maanta inaannu kursiga ku helayna reernimo inagoo isku duuban صدق يا تمرح الدبان لنا وحنا نقف في كل إحدى كرسيها العود كيس ميال كلام مريا تاريخ ذا حس دونتها لغنا هذي مايو برد مذوب أنا كوال يسوي حوي وحنا قنا يقف كتر كورن مدة وحنا لنا كرسي قاسي وكرسي حق ليهين مانتها إن الرياء والهلال ضد كعرب سيء إلا يدجا لو يعدو وضد أي حق ليهين إن الهلال كرسيها أولي بنا مسنه هاي إنت هاي إنك بديني مقيهين هديل الله يهدي ذلك الحج على قبول لي بيله الله قي بصدو واروحي يقو بدنا يدك هيا dalka intii ugu badnayd idinka ay xilalku ugu badnaa 90% baad haysaan hadaa la xajacla qabtaan siida ay kuraastaad haysaan maxaa kursigan hadba kii reewada ay jaanis u helan maxay idinku rakibay idinka oo aad aragtaan caqabad idin ku yihiin reewada caqabad ku yihiin dalkii qaranimada ay ku yihiin waxa la reewada waa dadkii dalkan dhisay laakiin ma aanay helin wixii ay ka gayeen ma helin intaas 30 sanaba waxay ku soo wadeen waxa weeyaan waa iyaga dulmanaa dulan ayay u qaateen ba intaaba ku soo wadeen laga bilaabo maanta laakiin noqon mayso sidii lagu soo wadeen in lagu soo wado waxa noqonaysa sidaad u wadaan waxya si ka daran in lagu wado kursigaas aad jeeday kursi kasto oo soo banaanaada waan u tartamayna waan u qaadanayna qofka reer awdal ah ee ka leexda codkana meel kala maryana waxaan leenahay anaga nama metashid naga mid ma tihid qof kasto ka soo horjeeda taas aanu adkayna rutina kulamadu way sii socon doonaan waxaan leenahay ragga tartamaya garabkiina way idin garab taaganahay wax walba oo idin ku garab taaganahay hankiina waa sii wada baaq dheer u jeedinayna waa golaha wakiilada maanta waxa weeye Soomaaliland waqti adag bay maraysaa meel adag bay maraysaa god culus bay ku dhacday moogti godka culus waxa weeye cidii ka wasaari lahayd maanta waxa weeye waxa filaya waa reer awdal waxa weeyaan way geeyaan kursiga shirgudoonka baarlamaanka inay maanta ay hoggaamiyaan awey ragga ku hanjabay ee reer awdal ma geeydaan waxa la yiraahdo waan geeynaa haddii maxay heedaan kursiga aanu heli weyno oo maxay heedaan ay debeeshii kursiga lahayd iska tagtay runtaa fiican rubar isku sheegaya beelihii bariga iyo galbeedka beel baa tagtay beeshii kale galbeedka hadhay beesha galbeedka kursiga hadii aan joqojoqeynta iyo faragelinta aan laga deynin waxa weeye beesha kale way baxaysaayadna waxa weeye waxa lubaaq dheer u jeedinayna waxa weeye waa golaha baarlamaanka 13 xildhibaan ee gobolka awdal iyo kuwa kale ku jiraba waxa leenahay maanta waa maalintaydi maanta waa maalintii reer awdal ay lahaayeen waxa weeye Soomaaliland reer awdal barkaas soo gaarsiiyay shir gudoon kor waxaan qabnaa maanta hadaan kursiga aan qaadano in aan maanta aadna Soomaaliland tiil wada lahaa aan u dhisi karno waxaan xoojinayaa oo run oo dhab laga sheegayaa in maanta ishiyagu ugu muhiimsan ee ugu culus yahay shir gudoonka golaha wakiilada shir gudoonka golaha wakiilada waxay khusaysaa xildhibaanada golaha fadhiya
بلير كستو يهيم إذن كا عضاين دونا إنستوشن كا يا ديمقراطية دو هدير دب إذن كتاي وحاكو هذا شان كو دودان حكومة ما تجرتا كو داليشان أغلبية دينو هدير دب إذن كتاي ما انتي تاغن توي غانتي نكو جرتا هدا كا عضايسان دايدن كان دب إذن كاهي هدا و عضايسان وحوضا لهان شها إيا سي جرتا كسومال لان باقيب ويكتين بحبضا نكا ترسان أي تا دبدنا نما بدنا هلا يا ورنتي هرجيسة كوا هذون مير خلا كوا هذا أو أحمد جرتاء أو محسا أو كوا أو أحمد الله درنا غير كي دونا كسو شيئا بري إياه قلبيت با وحلا إياه هاي ورنما يهو ريا أو ذل ما هلا أنا ويت الشدام ما قيليان أو ما عبادا أنا ويت الشدام مالين تاي تلا جارا أنا كمان نقدام وار أنا جوا نتشرني تاسانة كحران تهاي ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمتع بها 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 أنت دبدنا دمر باي ريح ريح ضدكوا وحكومة دمانت تهاجن ينكوه جامية ب وروح بدت كه جوجتشننا برايرا واو أسبوع كيسو في عيسى حيا ما تكيش سما ما شاء الله سامح ما عزكش بصل ما عكش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية توم بات كش بنكرتها لا بعد تنبات كل شو بنكرتها